بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يال ملبو عالم كات كجوكتان كنا سو دوادا ورك سومالي كيبلو ايدن كاقيمان اي استوديا مقالد نيروذي وحنا او ديارا عنيقو عبد الله احمد علي قدبدا عاد كو داوان دونتان كو دو قدور كرونا وحا كميدا قدير ديبوغيست دستور كايامان تاوحاي هورتغين قولها اقل كسري بارلوان كا سوماليا wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliland ayaa waxa uu faafay inuu ka bixiyay markab sida 14 kun oo tan oo shidaal ah oo gaaray dekedda magaalada Berbera wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliland ayaa waxa uu faafay inuu ka bixiyay sababta loogu diiday inuu tartamo gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye ciidamada taakulaynta talyaaniga iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si wada jira waxay xariga uga jireen mashruuc horumarineed oo ciidamada talyaaniga ay ka fuliyeen isbitaalka Lancelotti ee magaalada Muqdisho qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad gordo warka ku daawan doontaan ee u diyaar garowga balse ku soo dhawaada qadarada adeegga bulshada